مايور كم جالد بورا ممدن محمد أحمد ورسم هي مانتو وتل كسوي مجالد بورا مكتافر كلن كود التشي تدوينا هي الدولة دوسة كلن كانوا جيت دي سدار نديار انت قرشا غر مرينا ديشن تصنع سو سعدا ادقم بورا كلن كان أي واحد يسكت عش دي الدولة دوسة مشروع ما ملتات كن تي جي بي ال جي يا وسارة دار مها كده هاي سومالي لان حنا فريتان كوجوريتي كهل مايور كم جالد بورا ممدن محمد أحمد ورسم لا هرب الله قصور بهي إن كورن كان يوحي مهيم ويهي ما دام الله سمعنا يقرشه شنطة صنع وحي مهيمة إن عدكستا أو برشادة كام مده أي قيبك قادته تلدي ذا يكون درسته قرشها سيسو نغضو قرشة اللي ودلي يهي ويقفك بلا هذا كي مارك وحا اللقبان يو ويساقو قيبك يهيش أي نقونا يسا وحا سيين نغضو وحا وحترا وطلالك قليي dawladda hoose degmada boorama anigu afkayga ku hadlaya waan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay idinkana maadaama aad tihiin bulshadii in magaalada boorama sida la sheegay wada tashiga bulshadu wuxuu isku jira dhamaan degmada boorama inta hoos timaada magaalooyinka ka baxsan magaalada inta ka baxsan iyo inta magaalada gudaha waxa rajaynayaa in maadaama imika anagana farxad gaar ah ay noo tahay maadaama sanadkii ugu horeeyay noo dhamaaday qorshahan la sameynayaana u yahay qorsho shan sano ah oo ashanta sano ee soo socota lagu shaqeyn doono sanadkii ugu horeeyay wixii aanu ka baranay iyo sida wax loo qabanayo tan waxay keenaysaa in hadii ilaahayna qorshahaasi aad qaybtiina ka qaadataan baahiyaha bulshada jira waxay noo ognahay in idinku aad tihiin dadkii bulshada u dhowaa waxaanan u baahanahay in cid kasta ay ku darto aragtideeda iyo fikirkeega taasiba keeni doonta hadhow toole qorshahaasi inaynu gaadhi karno halkii aynu doonayna haddii aanu qof qorshe lahayn ma garanayo meel uu socdo marka wuxuu u dhow yahay inuu halaabo laakiin qorshuhu waa ka inagu hagaya waxaynu higsanayno iyo waxaan doonayno in ummadeennan aan uga tagno shanta sano markay dhamaato intuu kulanku socdo waxaa madashi ka hadlay mas-uuliyiin waxaana ay Xuseen waxaynu maanta halkan u fadhinaa la tashiga bulshada xaafadda Sheekh Makaahiil oo qayb ka ah waxa weeyaan samaynta ama diyaarinta qorshaha shanta sano ee degmada Boorama. Hawshan maanta u fadhinaa waxay ka socotaa afar meelood ama afar qaybood oo magaalada ka mid ah oo sidan aad u fadhidaan iyaguna u fadhiya oo la tashi lala sameynaya. Waxay isweydiin la maxaa ka soo baxaya la tashigan maxaa ka soo baxaya. Waxaan halkan u fadhinaa la tashigaasi inuu midhaha ka bax ka soo baxaya uu noqdo qorshaha shanta sano ay degmada ay ku shaqeyn doonto golaha deegaanka uu ku shaqeyn doono. Shanta sano ka bilaabmaysa sanadka 2023 ilaa 2027. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad ugu horeyn aad ka qayb qaataan la tashigaasi. Idinkoo waxa weeyaan u hagar baxaya idinkoo waqtiga waxa weeyaan waqtigiina qaaliga u horeeya waayo waxa weeyaan mas'uulka ka soo baxaya wuxuu noqon doonaa wax jaan gooya horumarka ay degmadu filayso shanta sano ee soo socda inay ku talaabsato Ushaqiya UNICEF JPLG manager waxaan ugu farxsanahay inaan kulano dhammaantiin First of all, on behalf of JPLG UNICEF sidoo kalena kulanka wada tashiga ayaa waxaa qayb ka ah ardayda dugsiyada waxaana faahfaahin ka bixiyay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar mudane gudoomiye halkan waxaa fadhiya ardayda iskoolada qayb ka mid ah degmada Boorama waxay ka mid yihiin mashruuca horumarinta shanta sano ee soo socota ee qorshaha degmada Boorama qaybekeen mashaariicda GBLG waxay leeyihiin baahiyo gaar ah ardaydu waxay u baahan yihiin garoono waxay u baahan yihiin meelo ay ku nastaan waxay u baahan yihiin musqulo gabdhuhu inay helaan waana qayb ka mid ah mashruuca JPLG ga ee horumarinta degmada shantan soo socda. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama mudane Maxamed Axmed Warsabe. Sida la sheegay waxa loo joogaa waxa weeyaan ama hawshan qabanaysaan waa sidii loo sameyn lahaa qorshe shan sano. Qorshaha shanta sanina wuxuu naga caawinayaa in cid kasta oo lala kulmay ay ku dari karto taladeeda iyo wixii ay iyadu arrin hayso. Sidaa darteed waxaan doonaynaa qofku haddaan u qorshe lahayn uu halaabaya. Imika idinku arday baa tihiin qorshaad leedihiin. Qorshahaasi waxa weeyaan inaad waxbarataan
oo waxbarashadiina aad ka gaadhaan heer fiican. Annaguna ka gola deegaan ahaan iyo degmada Boorama maamulkeegi waxaan doonaynaa qorshahan inuu noqdo qorshaha shanta sano ee soo socda lagu shaqayn doono, taasi oo loo baahan yahay in waalidiinta iyo guddiyada iyo ardayduba ay ku darsadaan qorshahaasi aragtidooda. Waxaan rajaynaynaa in baahidiina iyo waxa aad isleedihiin iskuulladiina iyo magaaladiina ha laga qabto inaad ku kordhisaan oo tidhaahdaan waxaasaa jira, waxaad tidhaahdaan waxaasaa baahiya. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in wixii suurtagal ah aanu ka qabanno.